badiisa gole caawa shacabka soomaaliyeed waana la hadleen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwii hadalkaasi wax ku qaatay Ilaahay ha naga dhigo. Aniga waxaan rabaa keliya hadalkayga waa soo koobayaa dalkan sidiisaba Soomaaliya muxuu u baahan yahay. Dalkan wuxuu rabaa amni iyo cadaalad, bas wax kale u baahan yahay ma jiraan. Dadka Soomaaliyeed waxooda kaloo dhan ayaga qabsaday, korontadii, biyihii, caafimaadkii, wax kastoo bini aadan u baahan yahay shacabka Soomaaliyeed ayagaa suubsaday. Waxaan u baahannahay amni iyo cadaalad. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed laba taariikhood oo fiican ayaa laga soo sheegay, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin. Jagpointyadii ama isbaarooyinkii magaaladan yaalay iyo waddadan Maka Almukarama oo maanta quruxda badan oo jaamka ah, iyadoo dhar lagu weeranayo looda ay ku xaroonaysa ninkii furay uu ahaa, taariikhdu ayadaa isqoraysa. Waxaa kaloo dhacday dhacda dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah ay xusuustaan 2012-kii xilka wuxuu ku wareejiyey iskool bulisiya lama geynin Afisooni, meesha la yidhaahdo Teendada. Iskool bulisiya lagu wareejiyey soo ma ahayn, meeshu ku wareejiyey halkaasay ahayd. Wixii ka dambeeyey airborka loo raray Shariif Sheekh Axmed magaaladan markuu imaanayo, waxaan u malaynayaa magaalada Muqdisho shabaab ayaa wada haystay 6 degmo ayaa dowladda gacanteeda ku jirtay. 2012-ka markuu xilka wareejinayeen shabaab waxay joogeen Shalambood iyo Buufo iyo markay jireen magaalada waa laga xuray. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa laba kelimad aan ku soo koobayaa warkayga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa maalinta Axadda 15 May Ilaahay inuu waafajiyo kuna guuleeyo xukunka dalka Soomaaliya. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa tuutiisa inuu xirto shabaabka dadka dhiiggiisa jaqaya cashuurta aruursanaya dalka inuu ka xurayo. Dadka Soomaaliyeed oo toorotooro u raadsanaya cadaaladda, cadaalad inuu u keenay, taasaan ka rabnaa annagana ku garabsayno. Soo kuma garabsaynayn xildhibaanada labada gole waxaa laga rabaa codkiina khudba sire uusan noqonin ku cibaadaysta. Wallaahi cod khudba sire waxba idinma goynaayo. Cod lala dhudhuntay dal lagu badbaadin maayo. Codka marka bannaanka markuu imaado laba faa'iiduu leeyahay. Codkaadana waxbuu kuu goynayaa, shacabka Soomaaliyeedna way ku xasuusanayaan ciddaad u doorto. Baarlamaanka Soomaaliyeed oo sharafta leh 329 xildhibaan, waxaan ka rabnaa war magaaladan dhagaxa ku xiran dhagax Shariif Sheekh Axmed markuu xukunka wareejinayay waddadan Jasiira Caasiya maray, soo saas ma ahayn. Maantana meel la maraa lala ayaa ogtihiin. Shariif, waxaan rabnaa tuutahaad inaad xiratid. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ilaahay ku barakeeyo, ni khayr badana kugu ogno, cadaalad badan. Waxaan rabnaa tuutahaada xiro, waa guulaysanaysaa Ilaahay idimkii. Xildhibaanada Soomaaliyeedna waa kala yaqaanaa qofka ay dooranayaan cidaysa dooranayn. Waxaan rabnaa madaxweyne, dalkan dadka Soomaaliyeed dhibaato badan haysata, waxay u baahan yihiin amni iyo cadaalad. Adiga ayayna kugu tuhmayaan, Ilaahay inuu ku waafajiyo insha allahu tacaala. Xildhibaanada Soomaaliyeed oo labada golana waxaan rajaynayaa maalinta Axadda ah habeenka Isniinta halkan waxaan rabnaa madaxweyne Shariif oo soo guulaystay xafladdiisa inaan ku dhigno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.